xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga mucaaradka ee wadani maxamed sidiiq dhamme oo warbaahinta hargeysa ugu waramay waxa uu shaaca ka qaaday in gebi ahaanba la xaday mishiinkii lagu baari jiray dhiigaga ee yaallay cisbitaalka magaalada cerigaabo isla markaana loo iibgeeyey magaalada garoowe waxaana wasaaradda horumarinta caafimaadka somalilan uu ku eedeeyey inay ka aamustay arrinkaasi magaalada cerigaabo caasimadda gobolka sanaag waxaa la xaday mishiinkii shaybaadhka dhiigaga ee c b c complete blood count oo qiimo ahaan 20,000 ku dhow oo ahaa shaybaadhka keliya ee ay leedahay cusbitaalka magaalada ceerigaabo ee loogu adeego ummadda sidaan xog ku helayna waxaa loo iibgeeyey garoowe oo waxa weeyaan dadkii qaatay u iibgeeyeen waxaa ku eedaysan dad baa lagu tuhunsan yahay inkasta oo aan weli si cad wasaaraddu u sheegin oo ay qarinayso oo waxa weeyaan aan la sheegi karin waxaa aada iyo aada nasiib darro u ah oo aan ummaddan iyo qarankan midna qabanin in mishiinkii shaybaadhka ee ummadda ka dhexeeyey ee cusbitaalku lahaa ee ummadda loogu adeegayey inta la xaday lagu tasarufay weliba la iibgeeyey wasaaraddii caafimaadkuna ay ka indhaqarsanayso oo aanay sheegi karin magaaladii ceerigaabana ay ka jirto baahi weyn oo loo qabo mishiinkaa la xaday qof kasta oo reer ceerigaaba ama degmooyinka kale afarta iyaguna la wadaaga cusbitaalkaas wuxuu maanta ku qasban yahay inuu iska soo baadho haddii uu shaybaadhiig u baahdo suuqa oo qiimo ahaan qaaliya oo aanay qaadi karin mishiinkii ay lahaayeen ee waxa weeyaan cusbitaalka dowladda yaalayna lagu tasarufay oo la musuqay oo inta la xaday weliba la iibgeeyey guud ahaan xogtaanu ka hayno cusbitaalkaasi adeegyadiisii hoos bay u dhaceen wax shaqo ahoo ummadda loogu qabto badani kama socoto waana gaabiska cusbitaalada guud ee gobollada ka jira ee ay la wadaagaan waxse iyaga u gaara in uu musuq baahsani ka jiro oo markii markan ka horreysayna oxygen-tii loo geeyey laga helay suuqa iyadoo lagu laxaamada ayaga waadhiyo lagu shaqaysanayo waa mas-uuliyad darro waa nidaam xumo waana niyad jab weeyaan waxaanay muujinaysaa in aanay meeshan jirin accountability iyo supervision dabagelaya shaqada ummaddani halkay u socoto iyo halkay ku socoto iyo halka loogu qabanayo wasaaradda waxaan ugu baaqaynaa oonu si deg dega ugu sheegaynaa oo aanu leenahay mishiinkaas shaybaadhka dhiigaga ee cusbitaalka ceerigaabo laga xaday ee lagu tasarufay la iibiyey in meel la saaro meel lagu caddeeyo cid kasta oo u xidhanna cadaaladda la horgeeyo cid kasta ku caddaataana ay mudato xaq wixii waajibku uu noqdo sidaanu xog ku hayno ujeeddada ugu weynee cusbitaalka ceerigaabo loo curyaaminayo dowladdu waa in la horumariyo cusbitaallo gaara oo ku cusub magaalada taa laftigeeduna dee waxay muujinaysaa in aan dowladnimadii dar yeeli lahayd ummaddee damaanad qaadi lahayd caafimaadkeedu aanay ka shaqaynaynin noloshii bulshada deegaanka oo weliba deegaankaas aanay miisaaniyadda iyo bajadka qarankani aan wax badan ka gaadhin oo weliba gobolkaasina uu ka yahay somalilan halbowle markaad eegto dhinac walba hadduu baaxad ahaan aad eegto iyo haddii aad eegto gobol ahaanba deegaankaa ummadda ku nool waxay u baahan yihiin daryeel caafimaad oo ay ku helaan cashuurtooda oo ay ku helaan muwaadinnimadooda waxaan u soo jeedinayaa mudanayaasha cusub ee golaha wakiilada ee gobolka sanaag laga soo doortay degmada ceerigaabo inay kula xisaabtamaan wasaaradda caafimaadka dubudhaca caafimaad ee ka jira ee aan cusbitaalka laga helaynin hal adeeg oo lacag la-aana iyo adeeg taya leh oo ay ka taaganta meeshaasi dhibaato weyn qayladhaanteediina ay maalmahanba ummadda dhagahooga soo gaadhayso gebagabadii waxaan u soo jeedinayaa reer ceerigaabo inay difaacdaan xaqooga xuquuqdooda iyo muwaadinnimadooda oo ay meel uga soo wada jeestaan cid kasta oo hadimo ku ah nidaamka iyo waxa weeyaan habsamu socodka shaqada halkaa ka jirta wasaaradda caafimaadkana waxaan u soo jeedinaynaa inay meel ku caddayso weliba agaasimaha guud toddobaad ka hor wuxuu tegey degmada ceerigaabo
إلا هدنا لقما هذا الأرنكا من الجرتو وحتلابا ولا قاضي وحامسوا تشيدينينا ونقولها وكلنا العصب نوسوا تشيدينينا إن إس الحساب تنكر الشو لباتوي كاسون نقولون ينو عاسة ومدنا لو دفع حقه وجي حقوق ضد مواد النبو أي تسوط على لابا عدالة إيو باريستا إن أي يو سوق بتان عدة حضي والعد لحم حكم ذي إيو الله شيء والله عدي إيو وحن سووا مدة وشيءينه إن لحلم شينكي شيء بارك ليججة عصبتالك عيرك أبو أحمد ظاهر نوح نصب كاي صور قادة سري أريده تلفزيون كعالمي جاه صهن هرجيس.